مناسبات بلغان او لغو علي مساري سولدان احمد او علي مدلي ايا لغو قبتي ديگان كبندرمان او كميدا ديگمدا فراويني مناسبات دان او احيد متسي وين لوسو اغاسمي وحا كسو قيب غلي بدي سلادين تا اغاسيه دا بغره دا ايا وحقرد كغران كان چموريه دا سومالي لان ايا دا او سولدان كان سي وين هالكاسي لغو علي مساري damaan ba xubnihii ka soo qayb galay ee ahaa baxda dhaqanka ayaa waxyaalkaasi ka soo jeediyeen hadal ay isugu jiro duco iyo dardaaran ay u soo jeedinayaan suldaanka baanadu kuma hadnaqayna waxaan u mahadnaqayna oo kale dadka sharaf leh ka soo qayb galay ee meel kasta ismaan suldaan leh ee ugu asbeen ee baqor leh ee cid kasta ba leh een waxaan isku ognahay suldaan wada shaqay fiican احمد او علي احمد الهي اذا مكينه قرر كا قالق اه شرفت له دعادي سي كرامه سب الى الله راعيه الهي اذا مكي وعن ما تعلم مسار كي سومي احمد او علي احمد مني وعن سلال ابو حنود قد عينيا حلك الله على مساري الهي كو اسرو سلطانكو صدح بو كو سيفيسن يا سلطانكو صدح الهي نو قول يا ددكنو قول يا بو كو سيفيسن يا wuxuu ku sifaysan yahay inuu horta diin leeyahay iimaan leeyahay quraan xaafid alquraan yahay walaalkay axmed waxaan leeyahay ilaahay xilkaha ku fududay ilaahay ha ku fududay ilaahay ha ku sikhira ummad ilaahay dadka hooyo aabaha kaaga dhigo sultaan sultaan waxaanu kugu nimid kalgacaliye maamuus baanu kugu nimid anaga sultaan axmed aw cali axmed waxaan leenahay sultaan ku soo dhawow golaha salaadiinta Soomaaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sultaanka cusub waxaanan ugu ducaynayaa ilaahay idankiisa in ilaahay xil weyn baa la saaray in ilaahay xilka ku astro sultaanka dardaarankii iyo waanadii iyo wuxuusheegiiba waa la yiri aniguna intii hore umaan la qabaa waxaanu leenahay markii hore علي مسارك يا حلستا سو حشين يا كينتين سلطان هرتا وا ايدن لا قادناي marka hore wa bishaaray ku bishaareysta marka waxaanu sultaanka ilaahay uga bariya inuu ilaahay ka dhigo sultaanki jira jooga ee samataliya ee tolkii isku jiida علي مسار iyo sultaankeena sultaan axmed oo علي احمد madle insha allah waxaad noqon doontaa saladinta ka shaqaysa nabada iyo wanaaga dadka reer Soomaaliland gaar ahaan deegaankaaga iyo bulshadaada iyo reerkaaga anaguna waxaan ku garabtaa sultaanka ee waxaan halkan aynu nabadoon duco iyo dardaaran Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka abtigu u duceeyo qardhaas looma dhigo iyo sultaan axmed aw cali axmed oo la yahay ilaahay ku waastro xilka xil culus baa lagu saaray ilaahay markaa ku gargaaro ha kula qabto waxaan madasha ku soo dhaweynaya sultaan axmed aw cali madle oo aniga saaxiibkaya warna walaalkaya waynu ducaynayna ilaahay inuu xilka ku asturo ilaahay xilka ku asturo ilaahay xilka ku asturo aniga farxad gaar ah ii tahay oo hawlo badan ayuu ila qaban doonaa insha allah gabagabadiina waxa halkaas lagu caleeyay saaray suldaan axmed aw cali madle isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay kuna dhiri gelisay sandalada maanta uu hoggaankeeda qabtay halkan ka salaamaya salaanta islaamka ugu salaamay ummada bulshada Soomaaliland ee bari iyo galbeed iyo gooyaha iyo dhexdaba isku timid inta ka dib xilka la yeegmaday waxaan leeyahay ilaahay hay fududeeyo aamiin ilaahay hay saxiro aamiin idinkana ki ilaahay ku anfaco ee lahayd ka yeelo aamiin assalaamu alaykum wa rahmatullaah